dowladay leen khadka waxa si toos ah ugu jira engineer Cabdi Samad Maxamed Artan oo ka tirsan in urur siyaasadeedka barwaaqo isla markaasina ah in ururada siyaasadda ee maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliland u gudbiyay daacwadii ka dhakayd ee xeerka doorashooyinka maba qabsamidii doorashooyinka in ugu horeyn Cabdi Samad uu ku soo dhaweynaya sidaad u aragtaa in saxiixi madaxweynaha Soomaaliland maanta uu saxay xeerka doorashooyinka walaal baan ku salaamayaa adiga bulshada sidaad ka warhaysid waxaan ka mid ahaa 40 qof ee maxkamadda sare ee Soomaaliland u gudbiyay daacwada markii ila meereysadu farabadatay ee markii kansar ku dhex jira ummada oo marba midab gaar ah la soo baxa ee oo magaraansa laga dhex qaban kari waayay in aynu maxkamadda iyo dadka cadaaladda u wada tagno maxkamaddii waxay noo xukuntay si sharci ah in dadku tartamaan in la tartamo ayay maxkamaddu noo xukuntay oo qof walbaaba in nin kastaaba soo bandhigo afkaartiisa isu ummadan u jeheyn lahaa nasiib darro kansarkiiba haddana maanta midab kale la soo baxay ama buur gal ama mid doonaya kansarku ahaado inuu fadhiyo ma garanaysaa iska fadhiyo xukunka ku haysto qaab sharci darro ah oo waan ognahay ninka meesha fadhiya maanta 2 sano oday 89 jir ah waa asaasiga runbaa fiican waa carabka lagama dhowro waxa khaldan 93 years old caalamka kama shaqeeyo retirement baa la geliyay dadka noocaas oo kala ayaa u kordhiyay 2 sano ugu kordhiyay sidii uu haysan lahaa dalka kansarka sidoo kale waxa ka mid ah iyo ku jiray ee ummadan cunay inay maanta la soo booyin iga iibinayaan aniga iyo dadka intiisa kale waxaan nahay dad cusub inaan ma garanaysaa noogaamiya cashuurtayda iyo cashuurtaada iyo cashuurta dadka masaakiinta ah ayay raggani ku tartamayaan sidee u cuni lahaayeen siday u baabil lahaayeen 30 sano ayuu dalkani jirtay ku dara soomaaliya iyo etoobiya meesha doonta ahaa ku dara waaye dee waxba wey soo kordhin kari waaye ta sheeganaya laakiin se Cabdi Samad maanta xeerkan Cabdi Samad laakiin se xeerka bal maanta bal waxa dadku u iftiimisaa dadtiina urradi maxaad xeerkan doorashooyinka maanta madaxweynuhu saxay maxkamaddu ay qaraar ka soo saartay aad ku diidatiin waxaan ku diidan lahay walaal waxa weeyaan maxkamaddu de way ogolaatay maxkamaddu way shaqaysay laakiin madaxweynuhu wuxuu dhaqan geliyay qoraalkiisa ee sidii golayaash ay ku soo ansixiyeen ayuu dhaqan geliyay oo ah urradu gaar bay u tartamayaan oo gaar bay u soo baxayaan madaxweynenimadana waxa u tartamay saddexdii hore u jiray waxaaraan runtii waa xaaraan waayo waxay xaaraan ku tahay inaad ummadda kala saartid maaha dadku way tartamaya cobdaa dadka kala weydiisanaya waan gartay psychologically haddaad aan ku dhameeyo psychologically haddaad eegtid balladka ma kala dhigo sanduuqa ma kala dhigo dadku waxay codka siinaya ma kala garanayaan ma wadaniba ma kroniya ma u cidba ninka in madaxweynaha la doonayaan bay siinayaan waan gartay ururkana kaasi ku soo saaray xisbinimada kaasi ku soo saaray marka waa ila meereyso waa ruwaayad waa foolxumadiyo waa foolxumadiyo nooc kala yeelatay maanta ninka ka faa'iidayaana waa kii lahaa waxaan u soo dagaalamay kaasi aan burburinay ana waxaan kugu soo gunaanayaa walaal waxaanu dagaalahayno waxaanu awood hayno horta caalamkii waa ka dib uu soo xiray Soomaaliland oo dabadii waan ka shaqaynaynaa runbaa fiican tacabka u badanna waxaan geliyaan dabada sidii Soomaaliland loo soo xiri lahaa oo looga soo xiri lahaa kansarka ku dhex jira kansar baa ku dhex jiray ilaa ay Soomaaliland xayaagtana dalkani shaqayn maayo hargeysana ka dhici mayso doorasho aan heshiis lagu wadaahay dadku ha tartamaan nin walbaabaha soo bandhigo magaraansa afkaartiisa cashuur dama oo fadhiga lagu cunaya ama reer galbeed
أما مقارنة سدد كلا حوله دول اللي قلنا إياه فاتنقة والله إنا نجرين والله إنا نجرين عبد السمدو هذا أريش الجدين السهل الفضل معها مدحونا ياشي أي ما حكولي مدحونا هذا علوس بدو الجدين السا إن أدقوا على كتير ستة روسيا سدد كبر واقو يو قايمين يو دكتور محمد عبد القبوس أريتها المخلوقة قباي سقو بسوا مين أدق هو كوبان أريتهني ولا هات وحوي الوافر اللي أعطيك خوف بان كتير سنة جميل تبي ودورش حرقة حلالة اختاركو دو طبعا سنكة غر الدار حسوبة وحامي 2005 كبيرة هاي مر الله حرقة أردن كانوا ورودانا صح حسن نو والوحرق وان قرتي مخلاق دواء يهينا ما قوة ما أحسو علمات الميشة تعالى ولا ما أحا وين ما يرى سدي وحوي هبل هبل مخلوقة لا هبل أي مخلوقة بتاع وحوي ده وحوي يعني ولا وواحد هرجي سوق تجيك البار في يعني وحوي يعني السمان لأن تشري ميسور طبعا كل شيء جاي يعني ما السمان لا لا إلى تشري مال أنت كان ستكون حشر إن وان كوكرتي إن بلاهذا هذا ده هو عدي سيد أنت كان سلكي عد إن شيء جسيد ياد يعني كان سلكوت ما مسا. أرو أشخاص ده ده كوي جرانا يعني في عشرة تودعون يجي سبع هي صدق صنع ده كوي جرانا وهبل يهب وحوي هبل هبل وي وضع جرانا يعني ده كعشرة تودعون يجي أنا عش وسير كمان نقول مدحونا كمان نقول الله مسلع على محمد إن أمدا حوله ذا معمل marka dadku way garanayaan dadka cunayay wuxuuna way garanayaan marka een waa hagaaga in Cabdi Samad ugu dambeeyay maxay tahay fariinta uu dirayay in shacabka reer Soomaaliland waxaan u dirayaa walaal ummadu inay toosto ummadu inay toosto way ku baraarugto keeda xun dad xun baa ku dhex jira ummadan dad maalin bambi dadka soo baxaya ayaa ku dhex jira oo lama arag adduunyada dad dhowr milyan ah oo dowladnimo haystay nabad haystay ku yaala mandaqad qurux badan oo haddana gaajoonaya fool xun kharriban dibigoodiba ma arkaysid haddaad dib ugu noqoto taariikhda waxaad arkaysaa dadkii intaa la jiray da'da markaad qiimeysid way qurux badan yihiin وضد نور يا تغالي ليه وصوصار بي ليه بانت لكن وسياشة دي ويديني سوى كالده دكتر كبوسة مخلوقة با انت فريتها سوى دري وهذا ما ستي ان داول يالك سوحوا انجنال عبد السمد وكم دا الرسياسي كبرواق وكان ليه حيرك مدحبناه سومالا مدني مسبيحة عبدية ما انت وسياحية حيرك الدورشوينك